cuni doonaa insha allah hilib oo ceeriin oo tibank aad u cunaa iyo kan oo bisbaas wuxuu ku bilaabayaa insha allah cuni doonaa insha allah waxa uuna inoo sheegayaa inuu cunayo hilib ceeriin iyo canjeero amxaar السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كورنتو عن وانا سن إذ لهانتين بضاء وضيال يا صاحبيال ملو البعد برنامج جدين قلا صعوتان وكما هسنتين سيدا دو إعاد برنامج جدين ولا صعوتان قضب كم وحان شعلا هاي إنا إنو كدو لستاقنو أرهن عجيبة أو أنكوار كي سوشال ميديا وموقال ويلدان يراء وعنا يا هيلب قيدين وكو عنا يا عنشارة أمحار إيا بسباس iyo wax uu san garanaynin isagu sidoo ino sheegay bal marka hore yaanan hadal badan idin ku daalinin waxaan jeclahay in aan idin ku duwo muqaalkaasi wiilka dhalinyarada ah ee hilibka ceyriin cunaya inagoo marka dambana dul istaagi doona bal halka uu ka yimid hilibka ceyriin in la cuno iyo sidoo kale cidda cunta ee dhaqan u leh waxaana cajiib ahayd in aan rumaysan waayey markii aan arkay inuu af Soomaali ku hadlayo wiilkaasi dhalinyarada ee hilibka ceyriin ee canjeero amxaarka ku cunaya muqaalka aan idin kala dhexbaxo waxaan doonaa insha allah hilib oo ceyriin oo tibank aad u cunaa iyo kan oo bisbaas wuxuu ku bilaabayaa insha allah waxaan doonaa insha allah waxa uuna inoo sheegayaa inuu cunayo hilib ceyriin iyo canjeero amxaar hilibka ceyriin in la cuno iyadoo aysan duruuf iyo baahi ku geysay markaasi aysan jirin maxay ka qabtaa diinta islaamku culimada dabcan ka jawaabi doonta oo cilmigeedana leh laakiin waxaan filayaa inaysan bannaanayn in hilib ceyriin oo dhiiggiisii leh la cuno bal hore baynu ugu sii gudbaynaa hilibka ceyriin iyo waxa uu ku cunayo ayaynu iyadana fiirin doonaa kan oo bisbaas كم أخبار ما أخاني كان بس يروح كان يشتغل واسعين إن شاء الله وكم ونسكيري سحن كعن ترى محارك هيلب كغير مقصرة صار كيسان بوحة صارا صدح شيء أو كلو أو دريرة مين بخون كل شيء بس بس مين وحيد ما قرنا يوحوي مين كلنا وحيد وبس بس يروح كلا الله يسكتر وح كلا الله يسكتر إيه وح أوسن قرنين مين بكر نوع نوع كلا عليه waxay yihiin ma uu garanayo laakiin wuu iska cunayaa iyadoo la cunayo unbuuna arkay arrinta kale aad aan uga xumaaday ee muuqaalka ka dhex muuqanaysa waxa weeye wiilka gadaashiisa waxaa ka muuqda khamri dabcanna meesha waa bar dad Itoobiyaan ay leeyihiin ma garanayo magaalada ku yaalla Addis Ababa inay tahay iyo meel kale inay tahay laakiin dad Itoobiyaan ayaa ka dambeeyay oo isaga gadaashiisa ka raaqaya gidaarkana waxaa ku dhagan laba koob oo khamri ah oo la xayeysiinayo marka intaas oo dhan laga yimaado xaggee ka yimid in hilibka ceyriin la cuno hilibka ceyriin waxaa horta cuna dadka Itoobiyaanka waxayna u cunaan dhaqan ahaan iyo inay ku faanayaan dhaqankooda ayay u cunaan waxa uu ka yimid in hilibka ceyriin ay dadka Itoobiyaanka cunaan xilligii ay dagaalami jireen Soomaalida iyo sidoo kale dadkan Itoobiyaanka gaar ahaan xilligii Axmed Guray iyo dagaalo badan la galay imaamku qoomiyadaasi amxaarada iyo gaalo kale oo taageeraysayba dagaaladaasi wuxuu ku tagay ilaa iyo deegaano fogfog oo maxaa ku yiraahdaa buuraleyda dalka Itoobiya gudaheeda dhul badan buu ka qabsaday markii uu dhulkaasi ka qabsaday ciriiri geliyay dadkii Itoobiyaanka ahaa waxaa ku adkaatay noloshii waxay sameeyeen marka neefka markay qashaan halkii ay dab intay ka daartaan ay karsan lahaayeen iyagoo ka cararaya in qiiqa dabka ay neefka ku karsanayaan la arko yaa waxay sameeyeen inay qeyriinka ku cunaan ay bilaabeen marka basbaas iyo hilibka qeyriin iyo canjeero amxaartaas yay ku isku cuni jireen waxayna ka timaaday ciliiriga uu Axmed Guray geliyay ee ay ka cararayeen in qiiqa dabka ka baxaya loo soo raaco oo Soomaalidu duulimaadka ahayd ay u soo raacdo isla markaasina halkaas lagu laayo halka unbu horta dhaqan ahaan ka yimid sida la sheego waa laga yaabaa in siyaabo kale oo tan ka duwan ay la arko dad u fasiray laakiin aanu saan ku maqlay halkaas uu ka yimid ilaa iyo hadda maanta la joogo sidaas ayay u cunaan hilibka qeyriin amxaaradu iyagoo dhaqankaas fog ku xasuusanaya
ayayna u cunaan. Waxaa nasiib darro weyn ah qof Soomaaliya oo aan garanaynin waxa ay ka micno tahay hilib qaydin oo la cuno, oo aysan dhaqankiisa ahayn in uu cuno oo sidii waraabihii. Weliba waxyaabaha kale cajiibka wiilkan isugu yeeray waxay ahayd, wuxuu leeyahay waraabaan ahay hadda laga bilaabo, hilib qaydin baan cunayaa waraabaan ah. Marka in wuxuusan garanayno qofku iyo dhaqan uusan lahayn uu isku dhadhajiyo ka daba ordo, ayahan dambe aada ugu soo badatay dadka Soomaaliyeed. Waxaanse leeyahay umaana soo qaadanin muuqaalkan hilibka qaydin ee uu cunaya ninkan dhalinyarada ah in aynu sii faafinayno, laakiin waxaynu u soo qaadanay inaynu ifinno bal taariikhda hilibkan qaydin ee la cunaya halkuu ka yimid iyo waxa uu yahay. Intaasi ayaana jeclahay daawadayaal in aynu ku soo gebagabayno qodobkan yar ee kooban intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeenna dambe. Waxaan idinkaga sii tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.